markii guddoomiye lagu dooranayay waxa ku doortay afar xubnood oo commission-kaaga guddoomiyihii ka horeeyay ee dayibna quraac ayuu ku maqnaa oo xafiiska uu ka maqnaa marka taa laftigeeda guddoomiye ka waran ma maamul wanaag baa la odhan karaa idinkoo maamul wanaagii ah oo ka dalkana u qaabilsan hawsha maamul wanaagga gudoomiye liibaan shaqaalaha dawladdu marka ay u gulwadeynayaan xukuumadda amba ay taageerayaan wax tallaaba lagama qaado laakiin marka ay taageerayaan xisbiyada mucaaridka waxa laga carqaladayaa shaqooyinkooda amba qaar baa laga joojiyaaba taa laftigeeda guddoomiye maamul wanaag ba dawadayaal waxaa khadka si toosa ugu jira guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga ee somaliland liibaan ismaaciil oo ku sugan dalka ghana ku soo dhowow marka hore guddoomiye telefishinka horyaal marka xigta maxay tahay shaqada aad u joogta dalka ghana waad mahadsan tahay jumbo iyo horyaal t v ba waan dhowahay waxaan gaara u joognaa waxa weyaan aniga iyo mas-uuliyiin kale oo xukuumadda oo hay-adaha madaxa bannaan ay ka mid yihiin guddoomiyaashii hay-adda dhowrista tayada qandaraasyada qaranka oditkii hantidhowrihii guud madaxda fulinta shaqaalaha dowladda agaasimaha fulinta madaxda dowladda shaqaalaha agaasimaha muxuu ahaayey hay-adda shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiin kale waxaan u joognaa laba ujeedo tobabar top management ama mas-uuliyiinta sare loogu talagalay oo maxadka gimba ghana uu bixinayo oo qabarasyo kala duwan ah iyo in mas-uul waliba uu la kulmo mas-uulka dhiggiisa ee xafiisada dalka ghana si xidhiidho iyo iskaashi iyo aqoon isweydaarsiba ay u helaan markaa labadaa ujeedaan u joognaa maalintii labaad baan joognaa tobabaradii baa noo socdaa markaa hawshaasaan u joognaa guddoomiye waxaa tahay guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga ee somaliland waxaynu ogsoonnahay in marar badan la qariyo dikrootooyinka ka soo baxa dowladda waxaa dikrootooyin qarsi qarsoodiya lagu magacaabay oo ka soo baxay madaxtooyada agaasimayaal taas ood la socotid guddoomiye arrintaas maamul wanaag ba ayaa la odhan karaa in la qariyo oo mas-uulkii la magacaabay la siiyaa ma jirto inta badanna digreetooyinka mas-uuliyiinta la siiyo ee la magacaabay oo madaxweynaha qaranku magacaabay waa mas-uuliyiin shaqaala dowladeeda oo agaasimayaasha guuda ka mid a agaasimuhuna waa shaqaala dowladeed wax dhibaatay ku jirtaana ma jirto bale inagunbaaba u fahamnay in digreeto kasta la shaaciyo laakiin kolley qofku u xafiiskiisi u tegayaa shaqada uu la wareegayaa uu bilaabayaa wax dhiba marka walaal ku jiraa ma jirto guddoomiye waxaa la socotaa in biljijka xukuumadda lagu sheego in qabyaaladda ay xukuumaddu la dagaalamayso oo qabyaaladdu aanay habboonayn xilliyadan mudaharaadadana waxaa lasoo dhigayaa odayaal beeleedyo nabad ku baaqaya marka taasna ma loodhan kara waa maamul wanaag in qabyaaladda xukuumaddu ay markeeda isticmaasho marka kale dadka la isticmaalayaana ay noqoto qabyaalad iyo waxaan habboonayn meel geyso ay wax u diraysaa ma jirto laakiin waxa weyaan qofka muwaadinka ee cayaanta ummaddiisa duwarka ku lehe in ummaddiisa wanaagga ka wacigeliyo wanaagga u sheego xumaanta ka wacigeliyo qabyaalada ka wacigeliyo waxaynu baahi u qabno wax isdiidayo isdiidooyinba meesha kuma jiraan keliya waxaa yaalaa waxa weyaan inuu qof kasta oo bilaaadan oo meel oo reer somalilani uu xor ka noqdo qabyaalada uu fikirkiisa xor u noqdo aragtidiisa xor u noqdo kambayn iyo ololeen laga gelin ree hebel ree hebel ba ayaanu nahay ree hebel baa kusiga doonaya ree hebel baa markoogiile ree hebel baa sidana waayo waxaan u baahan nahay inaan ummadu halka guddoomiye liibaan halka haddaan kaa dhex galo yacni in reer hebel ahaan loo hadlo ayaad ka hadashay wasaaradda arrimaha gudaha odayaal kala duwan oy la kulantay waxay sheegtay in qabiilnooc qabiilka magiciisa qabiilka sidaasa ay la kulantay taa laftigeedu maana isla halkii unaan ahayn in marna qabiil leeya xil baan doonaynaa marna qabiil lala kulmayown hadlaysaan malaynaya waray kulankii ugu dambeeyey wasaaradda arrimaha gudaha
gudoomiye liwaan waxa jira in dambiyood laga sameeyay deegaanka gabiilay kaas oo si qarsoodi ah loo furiyay dhismihiisa ee saxaafadana hal mar oo qura loo soo bandhigay oo wariyay warbixin ee ka soo tabiyay dhaamka degmada aad ka soo jeedeen salaaxleey laga sameeyayna marar badan xukuumadu way soo bandhigtay marka ma maamul wanaag baa in la qariyo mashaariicda laga fulinayo ee deegaanka madaxweynaha uu ka soo jeedo gudoomiye salaaxle iyo gabiilayba waa laba deegaan oo ka tirsan Soomaaliland mashaariicda laga hirgelinaya in labadoodaba miyaanay ahayn ummadda loo soo bandhigo haddii midna si khaasa aan la ogeyn midna mar walba ummadda loo soo bandhigayo bal arrinta iyada gudoomiye liibaan gudoomiye hay'adda maamul wanaagga ee Soomaaliland waxaad markii gudoomiye lagu dooranayay waxaa ku doortay afar xubnood oo commission-kaaga gudoomiyihii ka horeeyay ee dayibna quraac ayuu ku maqnaa oo xafiiska uu ka maqnaa marka taa laftigeeda gudoomiye ka waran ma maamul wanaag baa la odhan karaa idinkoo maamul wanaagii ah oo ka dalkana u qaabilsan hawsha maamul wanaagga gudoomiye liibaan shaqaalaha dawladdu marka ay u guulwadeenayaan xukuumadda amba ay taageerayaan wax talaabo lagama qaado laakiin marka ay taageerayaan xisbiyada mucaaridka waxa laga carqaladayaa shaqooyinkooda amba qaar baa laga joojiyaaba taa laftigeeda gudoomiye maamul wanaag ba gudoomiye liibaan dalka mudaharaadaha ka dhacay xeerka la isku hayo ee xisbiyadii mucaaridku isku hayaan xukuumadda iyo mucaaridku ay isku hayaan sidee ayaad u aragtaa in xal looga gaadhi karo xeerkaasi labada xeer ee doodu ka
مساجد حركة أشحة ينبت جنيدة حير 51 أما حير كوبيا كونتون يحير فودين بغرطة واحد نصيب دراء إلا لي محوخاي لبضي قدومي قدومي غري عبد الخير محول عبد العجر وقدومي قرى وكيلة لها ولولا بس حي قدقى كو غري مفحما يبقى هند هاي وزير كي ملحتوين وقت ياسي حاجة على حسن الله وسو قدومي ودي حاجة حكومة دكي بيت مكان لبضي من هذه الحيرة تساوي إن حيرتي كان واحدة أنشرين أو على قدر مينين ودباتو نحاول كل حوية ولا لا فلين وحيركي وحسبنا وضني وحسبنا كل نقضي وحد كسر نقضي كل مية كسر نقضي وقت يصير تراك السنة أنا إيجاد ديوان جرينتي سين بلاط قارين بلعب ديوان جرينت وخلاص مسؤولي جيو وحنا بيهم وحوية عند دور شوينكو وحقتا وقمش كدور شوينكا نحوش أقمش كدور شوينكون إن براو كيما هو واجب كبوشارا دمايستران يعني أنا قمش كدور شوين كتشر وكدور شوين كيو عيماد دور شوين كحقولة أو تشر وسينيا ما كان هيب يكون شغل دور شوين كون ده ما يستران براع وكيلو دي الأول واجب كبوتان كصحابة كصون نقدان قمش دور شوين كنا نقول ورسو أو السو ده ترى يو سي أركا دور شوين كقبلا يا الله رب مهمة قدوم يمرك هذا يكتب مامور وناجا سوماليلاند ما إسلاده هاي هركي ممنوعه قدمته هرمري أيو قارية حديثه أيو حكدي مين محادث لذي ويكدي مين ممنوعه قسم على الله ولا لمو قارية دي هركي قدمته هرمري لكن ده وضدي يو إسكوتا شيء يو كبابوشي شيء يو أشبات كي لو قارية ما إنه هينا سواء ده واحد من النوع قبيلي هنا وقاب اسمه كي نبلش ده يو فكر كي لا وأوبا عند ذا البدر يتعب غني فكر كي نبدله أفتستعرض يسوع الشرع إلى عليه احترامه وحكود دورته وكل قمو أين هو باري كرنا يسكتشي أنا أقول كل يوم دلالنا إن شاء الله بإذن الله يقريم جلعين الرقبت أن قدومية هايدة مبلوناقة ليبان وقدم بينتي فرينتا هل كان قدر إيسا محايا أين أغن إيسا فرينتا المواطنين تودر أي سومال لا واسبح فريمون برشد سومال لا نحن كتشرنا وقت إسقابك ودروفة أبارة دقالو ني يوكرين ودلين برسامي شرطه فكره انك سودوه انه مقاح الوغة باهاية هينه انه يسعاوه انه قاما اسقبسنه اسكو تشنه فقرين تلابانو حوية انه نمحو هاي انه موادنين دي سومال لا محسارا فري واجبات اه انه نمحاية عدوغة دولان الحيدين بري عدوغة دولان الحيدين لكن ريه بل يمكن انه نقافها صدقاء قريمون ما قولي انه كسو قدومية ليبان قدومية هاي ليبان إسماعيل أو كسوغان دالك غانا آدي آد باد مرلباد ومهات سنت هاي قدومي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هلو ها هاد استدقى فينا شكوكو سودريا ogolaani internet ciifina hoos u dhigo ganacsigaaga maanta hel fiberka waxa dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn gra 818 saadu heshiid